wuxuu leeyahy nabiga sallallahu alayhi wasallam iqtanimi khamsa qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intaad shan gaarin, shabaabaka qabla haramika, intaad dhalinyarada tahay ka faa'iidayso intaadan duqoobin, wasixataka qabla saqmika, intaad caafimaadka qabto cibaadada rabbi aad la imaan kartid la imow dadaal. Haddee laasiyama adiga hadda waxaan kore askari baa tahayo, waxaa laga yaaba inaad xibnahaadii aad weydo oo inaad marka ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa inaad hadda kasii diyaar sii dadaashid oo sii lawlaatid lagaa rabaa si camalkaasoo qabanaysa ajir uu kuga ahaado. Marka nabiga sal lay slam wuxuu leeyahy wasixataka qabla saqmika, intaad caafimaadka qabto ka faa'iidayso intaadan waxaan kore xanuunsan, wa firaaqaka qabla shuqlika, intaad jaaniska haysato ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Mashquul haddaad gasho cibaada rabbi way kuga adkaanaysaa. Marka nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay wa ghinaaka qabla faqrika, intaa qaniga tahay wax haysato wax dhiibi karto, qaninimada ma aha inaad dahabi diinaar iyo guryo daarida dheer aad leedahay ma ahan, inama alghinaa ghina nafsi wey, inaad ilaahay subxaana wa tacaala wixii ku siiyey aad ku qanacsan tahay aad raalli ku tahay oo waxna aad ka bixinayso weye, ilaahayna wuu ammaanayo dadka waxaan kora baalkii ilaahay wuxuu siiyey wax ka dhiibayo ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay. Marka wuxuu leeyahy intaad qaniga tahay ka faa'iidayso intaadan faqiirin wey, wa xayaataka qabla mowtika, noloshaada ka faa'iidayso intaada dhimanin. Haddaad mar dhimato kitaabkaadii waa la laabay, kitaabkaadii waa la laabay. Nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu noo sheegay saddex mooye inta kale intii camalkooda inay go'ayso. Markii qotay cizaa naftaydii naftiin waxaan u dardaarnaa ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa inaan xoogga saarno ku dadaalno aan u kaalmaysano camaasheena kale. Wuxuu leeyahy ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta nasrigooda iyo gargaarkooda dusheena xaq duwaad ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay baa noo ballan qaaday inuu noo gargaarayo. إلى أن كعب سنقول قولوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.